calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka habeenimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumeel ka furada wararkii ugu dambeeyay waa habeenimada jumca soo galayso qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah war degdeg ah ciidamada uu hoggaamiyo general inda cadde oo la wareegay taalada daljirka daasoon isla markaasina sheegay inuu waardiyeynayo amaanka aagaani ilaa birita uu banaanbax ka dhacayo generaalka oo taalada kula hadlay warbaahinta ama gaar ahaan TV-ga dalsan ayaa yiri dalkaani wax maamul ah kama jiro madaxweynaha wuxuu la mid yahay Cabdiqaasim Salaad Xasan oo Masar joogo wasiiraduna anigoo wasiir hore ahaa jira ayaa ilmad yihiin ayuu yiri wax maamul kama jiro wariyaha ayaa weydiiyey waxa uu yiri halkan maamul ayaa ka jira ciidama ayaa joogay maya ayuu yiri aniga ayaa xaq iga saaranta oo yiri in aan maanta shacabka halka ku banaanbaxay iyo madaxdii hore aan difaaco caawa halka waxay u xoreysan tahay general inda cadde hasa ahaatee lama oga ciidamada aan sida ugu dheereen madaxtooyada waardiyaha ka haya in ay ku soo duuli karaan iyo in kale xaaladda caawa magaalada Muqdisho ayaa ah mid aad u kacsanaysa isla markaasina ciidamada inda cadde ayaa iminka sida muqaalka ku aragtaanbo dhowr daqiiqo ka hor la soo geliyay ayaa isku gadaamay meesha birita banaanbaxa uu ku dhacayo daljirka daahsoon xog xasaasi ah barakac ka bilaawday agagaarka daljirka daahsoon iyo wararkii u dambeeyay ayaa ka soo baxaya sidoo kale duqii hore ee magaalada Muqdisho cadde gaabow oo si weyn ugu hanjabay madaxweyne Farmaajo isla markaasina sheegay caawa inuu jiifanayo daljirka daahsoon kadibna sheegay banaanbaxa uu sii socon doono aan ku horeeyay inta ugu badan qoysaska ku nool degmada Boondheere ee gobolka Banaadir gaar ahaan xaafadaha ku yaala agagaarka taalada daljirka daahsoon ayaa bilaabay inay ka baxaan guryahooda una wareegaan xaafado kale oo ka tirsan magaalada Gaddaafeeda dadkan oo qaarkood la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan inay halkaasii ku dagaalamaan ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka oo maanta dowladdu xoogan soo bandhigay isla markaasina awood xoogan leh ayada oo la rumaysan yahay in dowladda ay weerari doonto banaanbaxa isla markaasina laga yaabo hal qof hadii xabad ay ka fagata halkaasi xabada la isweydaarsan doono sidaasi daraaddeedna ilmahooda ay u cabsadeen kana guureen xaafadahoodii qaar ka mid ah shacabkani ayaa sheegay in saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ay dad badan ka guureen xaafadahooda iyagoo gaaray goobo kale oo amni ah waxayna sii maqnaan doonaan inta banaanbaxa ka istaagi doono sida ay sheegeen wararka qaar ayaa sheegaya banaanbaxa inuu maalmo kale sii socdoono waa haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintaasi ay hor istaagi weyso waxaan naga mid ah caruur iyo dumar mana awoodno dagaalka waxaan go'aansanay in aan ka baxno guryaheena ayay yiraahdeen qaar ka mid ahay qoysaskaasi oo warbaahinta la hadlay lama oga sida uu xaalka ahaan doono hase yeeshee waxaa muuqda ififaalo aan wanaagsanayn oo sahli kara in dagaal ka dhaco Muqdisho isla markaasina ay xaaladda faraha ka sii baxdo ciidamada dowladda ka amar qaata ayaa macquul ahay inay faduuliyaan banaanbaxayaasha ama ciidamada ilaalinaya ee musharaxiinta mucaaradka barakac ka dhaca Muqdisho waxaa ugu dambeysay xilligii ay socdeen dagaalada Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda dhammaadkii sanadkii 2009-kii iyo bilowgii 2010-kii xilliyadaasi oo ay Shabaab laga saarayay magaalada Muqdisho si kastaba ha ahaatee musharaxiinta mucaaradka ayaa ku baaqay in meeshaasi si nabdoon loogu banaanbaxo ciddii wax samaysana dowladda federaalka loo qabsan doono dhinaca kale duqii hore Muqdisho uu hanjabay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Farmaajo waxa uu yiri wakhti yar ilaa axadda fila Soomaaliya ayaan kuugu soo gelaynaa gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir ahaana duqa Muqdisho Maxamed Xasan Cali Cabdi Gaabow ayaa sheegay inuu diyaar u yahay ka qaybgalka banaanbaxa bari ka dhacaya daljirka daahsoon erayo adag ayuu fariin ahaan ugu diray madaxweynaha xilkiisa ka dhacaya Farmaajo iyadoo uu ku eedeeyey mid dalka dib u dhac u geliyey intuu xafiiska joogay isla markaasina inta xafiiska uu joogay gabi ahaanba dalka uu dhulka la galay cadde gaabow ayaa sheegay in xataa caawa uu seexan doono fagaaraha daljirka daahsoon cid ka celin kartaa aysan jirin ugu dambeyntii duqii hore Muqdisho cadde gaabow ayaa sheegay in Farmaajo uusan xaq u lahayn inuu sii joogo magaalada Muqdisho waa sida uu hadalka u dhigay waxa uu yiri waan kaa saarinaa awuyaashayna ayaa ku duugan daljirka daahsoon caawa ayaan seexanaya banaanbaxa waa uu sii soconayaa ogow ilaa axadda waxaa hubaal ahay in fila Soomaaliya laga soo saaro sharci darro kuma joogaysid ayuu yiri marti ayaa ku tahay magaalada Muqdisho hadalla adag ayuu hawada u mariyey madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee caawa qalqalka ku jiifanaya fila Soomaaliya dhinaca kale madaxweynihii ugu horreeyay dowlad goboleedka oo Muqdisho soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa gelinkii dambe maanta soo gaaray magaalada Muqdisho Lafta Gareen ayaa ka qaybgalaya shirka madaxda dowladda federaalka dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa isku yeeray madaxda dowlad goboleedyada shirka ka dhacaya Muqdisho
oo mudnaanta lagu siinayo dhaqangelinta heshiiskii 17 Sebtembar ee doorashooyinka dalka iyo sii ambaqaadida talooyinka iyo xalka ay soo gudbiyeen guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee ku shiray Baydhabo intii u dhexaysay 15-kii ilaa 16-kii bishii Febraayo sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Filo Soomaaliya. Shirka oo lagu waday inuu maanta furmo ayaa qabsoomin sabab la xiriira madaxda dowlad goboleedyada oo aan soo gaarin Muqdisho iyadoo lafta gareen uu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyay dowlad goboleedka ee soo gaaray magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, caawa magaalada Muqdisho waa ay fuulanaysaa. Filo Soomaaliya difaac adag ayay ku jirtaa. Musharaxiinta mucaaradka waxa ay ku xareysan yihiin Hotel Madina X Naasa Hablood 2. Si kastaba ha ahaatee, shirar isdaba joog ah ayaa socdo. Biri subixii halkaas ayaa la iska rabaa. Fadlan nala joog oo daawo wararkii ugu dambeeyay xaqiiqda calansida media. Fadlan dib u daawo wararkeenii hore ee calansida media. حق حساسية حاشا شيخ محمود شيخ شريف شيخ أحمد أود دقي هوتيل أود دود اسمها مدح تويدا في لا صوماليا اسلام مركز سنة كسو هرج يد الدلجير كده صنع ساعات عيد مدو دي أوجبي أهم بقى جاسي قبص دي عيد مدو أجبتنا أبد لبدا سن مدح وين أي وطن أي أجبي أهم بإسوا هريري هوتيل كاسي اسلام مركز سنة كوفي عست مدح تويدا تلعب ير أي إسوا جيران حسن شيخ محمود شيخ شريف شيخ أحمد أود لوري جي أجا أود دود مدح تويدا صوماليا madaxweynayaashii hore ee dalka mudane Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa xalay degay hoteelka Maido X Naasa Hablood 2 oo ku dhow dhismaha xarunta madaxtooyada ee iminka uu ku jiro madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo. Labada madaxweyne oo ka mid ahay midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa la sheegay in hoteelka Naasa Hablood 2 oo u dhow taalada daljirka Dahsoon ay ka bilaabi doonaan abaabulka dibadbaxa la qorsheynayo in la qabto maalinta Jimcaha ee soo socota. Hase ahaatee, abaabulka ilaa iminka wuu socdaa. Ambalaasyadii ayaa la diyaariyey. Dadkii shaqaalaha ahaa ay u qaybin lahaa maaskarada gebi ahaanba halkaas ayay ku diyaarsan yihiin. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku sii daraya in ammaanka hoteelka iyo agagaarkaasi ay la wareegeen ciidamada ay wateen Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Sharif Sheikh Ahmed, taas oo dhowr tilaabo u jirta madaxtooyada Filo Soomaaliya amaba uu maqlayo xabadii halkaasi laga ridaa madaxweynihii xilkiisa dhammaaday ee Farmaajo. Ciidamadaas oo wata gaadiidka dagaalka ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay halkaasi, waxaana isla goobtaasi ku dhow bar control oo laga ilaaliyo madaxtooyada laga galo ee Filo Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradka ayaa haatan Muqdisho ka wada dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ka dhan ahay dowladda, waxaana ay shaaciyeen inuu dhacayo dibadbax weyn iyaga oo sidoo kale ugu baaqay ciidamada ammaanka in aysan ku dhex milmin arrimaha siyaasadda. Si kastaba, xaaladda dalka ayaa ah mid aad u cakiran, waxaana weli ismari waa uu ka taagan yahay hannaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka 2021-ka. Si kastaba ha ahaatee, sida muuqaalka aad ku aragtaan, meesha ay degeen madaxdii hore iyo daljirka Dahsoon in yar oo keliya ayay ku soo soconayaan iyagoo wadooyinkaasi loo xirayo madaxdii hore kuna soo lugaynaya halkaasi ayay daljirka imaanayaan. Farmaajo waa u dhow yahay aaggaasoo idil waxaa qabsaday ciidamada midowga musharaxiinta mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee, berrito wixii dhici doona lama oga. Fadlan la joog calansida media. Dhinaca kale, ma suura galay Farmaajo oo shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada xilli maanta iyo berrito oo keliya oo sheegay in uu shirka soconayo. madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo oo mudnaanta siinaya dhaqangelinta heshiiskii 17 Sebtembar ee doorashooyinka dalka iyo sii ambaqaadida talooyinka iyo xalka ay soo gudbiyeen guddiga farsama arrimaha doorashooyinka ee ku shiraya Baydhabo intii u dhexaysay 14-kii ilaa 16-kii bishii Febraayo waxa uu soo saaray go'aankaani ayaa lagu yiri war saxaafadeed. Kow, madaxweynuhu waxa uu shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Laba, shirkaasi waxaa lagu qabanayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Saddex, shirkani wada tashiga ahi waxa uu socon doonaa intuu dhexaysa 18-19-ka bisha Febraayo oo maanta iyo berri ah. Afar, shirkani wada tashiga ahi waxaa saldhig u ah soo jeedinta guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee ku aadaneed dhaqangelinta heshiiskii 17 Sebtembar 2020 laga gaaray hannaanka doorashooyinka ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay bogaadinaysaa dadaalka ay bixiyeen xubnaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee magaalada Baydhabo ku lafagurayay caqabadaha fulinta heshiiskii 17 Sebtembar. Dhabbaha u xaaray qabsoomidda doorasho ka tarjumaysa hor u socodka dimuqraadiyadda diyada ee dalka ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Filo Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, madoobe iyo dani ayaa waqti dheer u baahan, lamana oga in ay ka soo degi doonaan maanta iyo berri magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, waana loo heshiiyey ee reer Muqdisho ma noo hiilinaysaan sidii aan idinku hiilinay 1960-kii mise waan tashanaa. Professor Samater oo xamar ka soo degay garabkiisana soo istaagay Cabdi Xaanshi Cabdullaahi. Professor Cabdi Ismaaciil Samater oo ka mid ah aqoonyahanada ka soo jeeda deegaanada Soomaaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho soona gaaray ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo weli muran xoogan u ka taagan yahay.
professor Samatar oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa markii hore isweydiiyay in dadka ka soo jeeda gobolada Waqooyi ay xaq u leeyihiin inay u madax banaanaadaan inay soo xushaan dadka ku matalaya dawladda federaalka. Waxa uu sheegay in ay soo gaartay in heshiis lagu gaaray magaalada Baydhabo kaas oo la xiriira doorashooyinka waxaana uu sheegay in aan la heshiin ee loo heshiiyay haddii ay yihiin dadka ka soo jeeda gobolada Waqooyi waana loo heshiiyay haddii aan nahay reer Waqooyi ee reer Koonfurta gaar ahaan reer Muqdisho ma noo heelinaysan ayuu yiri sidii hore ninku heelinay hadalka professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli weli heshiis rasmi ah aan laga gaarin arrimaha doorashooyinka dalka hase yeeshee madaxweynaha muddexileedkiisa uu dhammaaday ee farmaajo oo xalay shir ugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada gobolka Banaadir ugu dambeyntii professor Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu ku baaqay in si joogto ah ay u socdo bannaanbaxa musharaxiinta ay ku qabanayaan Muqdisho kaas oo ka dhan ah madaxweynaha muddexileedkiisa dhammaaday waxa uu yiri hal la bannaanbaxo ilaa uu madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ka soo baxayo filla Soomaaliya birrita oo keliya ayaa la bannaanbixin ha la sii wada ayuu yiri inta uu filla Soomaaliya ka soo baxayo ayuu yiri professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo soo gaaray magaalada Muqdisho